ayadoo guud ahaan ba gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland si rasmi ah looga xusay munaasabada xuska 18ka May oo ku beegan 72 guuradii ka soo wareegtay markii Soomaaliland ay xornimadeeda kala soo noqotay dawladdi la isku oran jiray Soomaaliya iyo dadweynaha kala duwan ee degmada Cadaadle ee gobolka Maroodjeex ayaguna waxay doorkooda ka ciyaareen xuskaasi munaasabada 18ka May hadaba dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Cadaadle oo ku labisan astaanta calanka qaranka Soomaaliland ayaa socod ku soo maray wadooyinka kala duwan ee halbowlaha u ah degmada Cadaadle ee gobolka Maroodjeex ayadoo ugu dambeyn la isugu soo biyeeshubtay goob loogu talagalay isla markaana loo qurxiyay inay ka qabsato munaasabadani waxaana ka soo qayb galay gudoomiyaha degmada Cadaadle Cumar Nuur Xuseen dhammaanba mas'uuliyiinta laamaha kala duwan ee xarumaha dawladda ee degmada Cadaadle sida taliyaha ciidamada booliska ee degmadaasi madaxda caafimaadka ee degmada Cadaadle iyo sidoo kale baahda waxbarashada aqoonyahanno mas'uuliyiin odayaasha degmada garabada haweenka dhalinyar arday iyo sidoo kale dadweyne kale aad u tiro badan ugu horeyn waxaa munaasabadaasi hadalka iska daba qaatay isla markaana ka sheekeeyay taariikhdii kala duwaneed ee Soomaaliland ay u soo martay la soo noqoshada xornimadeeda 60-kii halowday mas'uuliyiinta kala duwan ee xarumaha dawladda ee degmadaasi waxaana hadaladoodii kamid ahaa inaynu mid noqono inaynu isku duubnaano inaynu xadaweena meel uga soo wada jeesanaan Ilaahay ka baryaya waxaan idin sheegayaa inaan maalintii 18ka May aynu taaganay oo aynu marayno aynu bashbas ku jirno ilaahay ma laabto allahumma salli ala muhammad maalinta 18ka May de kolay dhalinyaradu ma garanayso way ka dambay wax yaryar bay ahaayeen laakiin dadkii garanay halgankii la soo maray ee asanam soo martay dhiigga u daatay dad badan oo geesiyaali ay u dhinteen ayaynu maanta midhaheedii aynu arsanaynaa quruxda iyo qaayaha aynu ku leenahay sharafta waxa weeyaan dadweynaha reer Soomaaliland waxaan halkan ka farayaa oo nuga diraya inay ilaashadaan qarannimadooda inay ilaashadaan dabaaldegeenan 18ka May waa taariikhdeenu xuska ahayd waa calanka aynu soo dagaalanay ee dhiigga faraha badan leh aynu u daadinay kii ayaynu maanta la dabaaldegaynaa hawlyar inagu muhiiman wixii inagu fadhiyaa qaali iyo dhiig iyo dhimasho iyo hantiba waynu huray gudiga dagaal ka wadaa amba qabyaalad ka wadaa inuu yahay calanka Soomaaliland cadowga Soomaaliland inuu yahay waxaan leenahay waa laydin yidhi waa la istaaya dad walaalaba tihiin heshiiya waa meelihii uu ka duuli jiray waa meelihii xarunta ka dhigtay marka waxaan idin leeyahay bagaad nabad ku soo gaadheen 18ka May hambalyo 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 waxaynu isugu nimi oo munaasabadan ballaaran ee qaaliga aynu isugu nimi inaynu xusno maalinta qaaliga ah ee qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland ugu dambeyn munaasabadan waxaa soo xiray gudoomiyaha degmada Cadaadle Cumar Nuur Xuseen isagoo ka sheekeeyay marxaladihii kala duwanaa iyo xaaladihii qaraada ay Soomaaliland u soo martay inay kaligii taliskii Soomaaliya kala soo noqoto xorriyadeeda isagoo dhammaanba shacabka Soomaaliland iyo ka degmada Cadaadleena kula dardaarmay inay ilaaliyaan xasiloonida iyo nabadgelyada qarankani ku naaloonaayo waxaana hadaladiisii kamid ahaa waa la xoray waa lagu dagaalamay waa lagu dhintay halka weeraarka leegeedka weyne ku yaala ninkii haysta ciidankana korneelka wuu isku toogtay ninkii taariikh ayuu aanu jiidanahay war waxa burco ku dhintay ee ceergaaba ku dhintay ee gabiilay ku dhintay ee berbere ku dhintay ee haws ku dhintay ee oodweyne ku dhintay ee farweyne ku dhintay ee dadkaaga lama lahayn waa reer hebel maanta reer hebelkaynu hadalayno duriyad baa laysu dilay Soomaaliland baa laysu dilay soorka laysu sulay ilaahay ayaa dhiig bay ku timi halkaa cas ee ku taala calankaas ay ku timi Cabdi Samad Cali Axmed Star TV Hargeysa.